wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland ayaa soo saartay war saxaafadeed kadib markii ay kulan la yeelatay telefishinada madaxa banaan ee dalka Soomaaliland ka hawlgala. War saxaafadeedkan oo soo gaaray xafiiska warqabadka ee Star TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. War saxaafadeed wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye waxa uu kulan la yeeshay telefishinada madaxa banaan ee dalka Soomaaliland laga leeyahay. Kulankaas soo ka dhacay xafiiska wasiirka waxaa lagu gorfeeyay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo telefishinada gaarka loo leeyahay. Kulankan waxaa wasiirka ku helinayay wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Cumar Jaamac, agaasimaha guud Mudane Mukhtar Maxamed Cali, iyo agaasimaha waaxeedka qorsheynta Mudane Cabdirasaaq Dayib Askar. Dhinaca kale, telefishinada madaxa banaan ee dalka laga leeyahay ee kulankan ka soo qayb galay ama ka mid ahaa waxaa ka mid ah telefishinada TV, Ariel, Home Cable TV, Star TV, Codka Bariga Afrika, Badacas, Bulsho TV, Sam News, iyo sidoo kale Sun TV. Wasaaraddu waxay go'aamisay in telefishinada madaxa banaan ee wararka tabinaya soo horaysiiyaan wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama aynu kala nahay laba dal iyo laba dowladood ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan. Sidoo kale wararka Soomaaliya ay ku daraan wararka dalalka dibaddiisa ka yimaada. Waxaanu go'aankaasi ku dhaqangelayaa muddo 2 toddobaad oo ka bilaabmaysa maanta oo ah 9/9/2019. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah hay'adda dowladda dhexe u qaabilsan la xidhiidhka warbaahinta, isla markaana xeerinaysa mabaadiida dastuuriga ee la xidhiidha tabinta wareed ee madaxa banaan, waxa ay faraysaa in warbaahintu guud ahaan dhowraan karaamada iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, una hoggaansamaan dastuurka, xeerarka dalka, iyo isfahanka guud ee wada shaqeyneed ee dowladda iyo warbaahinta. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, telefishinka Star TV, Hargeysa.